xuskaasi 18ka May ayaa laga xusay dalka Finland gaar ahaan caasimadda Helsinki waxana munaasabadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay soo qaban qaabsay safiirka Somaliland u fadhida dalkaasi Finland ambassador Murwo Samiya Muse munaasabadan waxa kala soo qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka Finland Antti Rinne oo isagu mar labaad ku guuleystay doorashada dalkaasi xisbiga socialka ee SDP isla markaana u sharaxan doorashada baarlamaanka Yurub oo dhici doonta 26-ka bisha May ee aynu ku jirno ra'iisul wasaaraha dalkaasi Finland ayaa ugu hambalyeeyay safiirka Somaliland ambassador Samiya iyo dhammaanba dadka ku dhaqan halkaasi ee Somaliland ka soo jeeda xafladda uu kala soo qayb galay xuska 18-ka May Antti Rinne ra'iisul wasaaraha dalka Finland waxa uu ku amaanay Samiya Muse safiirka Somaliland ee Finland oo ka mid ah xubin guddiga komishanka doorashooyinka baarlamaanka Finland taasi oo xisbiga SDP muddo dheer la shaqeynaysay isla markaasina waxa kale oo uu sheegay in ay dalka Somaliland ay gelisay dadaal badan si ay Somaliland iyo Finland xidhiid dhow u wada lahaayeen isla markaasina aqoonsi Somaliland u heli lahayd Samiya Muse oo ra'iisul wasaaraha ka codsatay in uu noqdo mas'uulka ugu horeeya ee marka doorashadu dalkiisu ka dhamaato 17ka May markuu xukuumadiisa cusub ku dhawaaqo in uu kala shaqeeyo Somaliland sidii ay aqoonsi u heli lahayd waxay sheegtay in uu ugu jawaabay ra'iisul wasaaraha Finland isaga oo niyad samaan iyo si xishmad leh ula hadlay in uu arintaasi ka aqbalay isla markaasina uu kala shaqeyn doono Somaliland aqoonsigeeda iyo xidhiidh cusub oo ay wada yeeshaan labada dal ee Somaliland iyo Finland waxaan u bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa Somaliland Samiya ka bilaabanta Samiyana ku dhamaata waa qof keliya iyadaa ordaysa iyadaa booskii doonaysa iyadaa calankii Somaliland meel walba la taagan cid kaloo kuwa helisaa ma jiro ilaahay kaajisaasi marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo walaashay Samiya Samiya Muse dheer masha Allah qaraar uu umray Soomaaliland ku xaar kaan Samiya marka Samiya aad baad ugu mahadsan tahay hawsha aad u saateysid marka istaas dadkeeda iyo dalkeeda uu taagan masha Allah waxaan soo maana farxadda aad u weyn sidii guuradii Soomaaliland oo sidii dheer laba tan sano dhulka nabad ahaa masha Allah intaas ay rahib as-salaatu was-salaamu ala ashrafil mursaleen سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هو تلوتي ما تفرحت وين بنات هاي طلقة بدا أما حسكا سنة جورة سيد دراباتنات قرن مدى سومالي لان 18 ماي وحن دمان دلية هاي همبليو يسنة جورة وعن شرف وين ما توحى إيه رونتي مرتدى شرف ترى كسوق غير كشيء حفلة جارهان ولاكي محمود دجاله oo aanu ahayn isku reekweyn isku meel ku soo kornay isku qadiyadii nabadaysay maantana yani sharaf weyn baa ii tahay inuu isagu uu maxaa la dhahdaa gardaadiyo xafladan uu ka soo dhoofo Holland oo maanta yani u soo qarash gareeyo tigidkiisa isagoo 18 meel lagu qabanayo waddankiisa inuu bigarab istaago because waxaan ahay dad walaala ah oo qurba ku dhashay oo isku meel ka soo jeeda oo isku dareen ah oo dareemay inaan qurba ku dhalanay rabna waddankeena inaan ka mid noqono oo maanta aan wax u qabano anagoo cilmi iyo wax walba yaa ku xaladaa ku agtaagan Somaliland أرض Somaliland أتمنى لكم الاستقلال وازدهار بلدكم إن شاء الله وإحنا يعني كل البلدان العربية تكون مساندة لكم وهاي ثورتكم ثورة التحرر إن شاء الله تكون يعني آخر المطاف هي دولة مستقلة ودولة تكون يعني إلها مستقبل زاهر وأنتوا أبنائها في الخارج يعني في بلاد الغربة إن شاء الله تنبني على إيدكم بسواعدكم الخيرة ونتمنى لكم كل الازدهار والسعادة شكرا لكم ومحمد جوهر تلفزيون كاستار مقالة هرقيسة